رسابك قبل كسرار مدن أحمد محمد حاشي ورئيس جارسية تلفزيون كعالم جاي بي سي 24 تي في أياكها اللي حالة جزء قبل كسرار. كنا هنقول يعني ده تكون سيرها هي وحاسة إن فوق بدل هو يكعب عن ده كحول ده كتذا. سيدا ما نبتقريها وحنا صمينا سيان وخر تكنو هو نبتقري ده وحي معين وحي وحسكو قبص سلام الكاسانو كعمر كوكا بنايم ولا بدها بدي هالك كنا labada qof ay soo xusuusan sada si aan wax uga dhexdheen isla arintooda waan dhameyna wax dhex yelaana wuxuu yahay seero bilaa sharci ah oo aan nolosha sharci u haysan iyagana dacagtan marna waan ka baabina een way jiraan imkada lafteeda in meelo badan oo laga soo qalinayo oo deegaanada aan nagu ku dhowaa ee waxa noo qorsheysan inaanu waxna wixii bilaa sharci ah aanu ka wada baabino wasaaradda deegaanka oo la socodsiino oo la isloognahay een waxa iyaduna faqran oo nagu soo kordhay baashan la yiraahdo dhuxush dhashaasi mushkilad badan baan ugu haysaa oo geedkii ugu yaraa baa iyadana la shidayaa een iyadana hadii la haydaaho een wax badan oo ka qabanay waxna weynu xarsiin inta dambeyn ka noqon hadhay waxaan doonaa hadii la haydaa meelaha laga soo fulinayo ee godadka iyo cidda wax sameynaysa ee geedka goynaysa ee dhuxusha shidaysa inaan iyaga gaar soo qabanno een gaari iska cararayo oo meel wada marayo la sirtaaga waxba wax faa'iido ma laha een laakiin meelaha ay wuxuu ka imanaysaa ee godka laga soo shidaya ee doonaa inaan godka ugu tagaa dil ahayna waxna waan ka qaban doonaa inta noo hadhay way hadh wuxuu ma khaad qabtaan ee ku qabtaan dadkii soo gubay soo gurtay isitaa saadu gashaan dadku aan horta run ahaan wuxuu wax weeyaan ta aanu aragnay in geedkii qoyanay tahay oo la soo jaray oo tan la moofeeyo ah waan kala wareegnaa waxaanu qaybnaa ciidamada luguma wada hadlo qofka sita iyee muxuu ahaayeen iyo kasoo shidana labadiiba waa dambiilayaan maxkamaduna waa ina ganaaxdo anaguna muxuu ahaaye ciidamadan wixii isitaan ee dhuxulahee ee aanu cadayno inay yihiin geedkii qoyanaa waanu ka reebnaa waanu ka rognaa gaariga waxaanan u qaybnaa ciidamada kolley xeerka dhuxusha jira oo la raaca wixii aafaqara lagu jiro waxa jira waxyaabo fara badan oo dib weyn dadkana ku waxyeelo iskaga horumarayo imika dhuxushan geedkan qoyan ee la jarayo ee dhuxusha laga sameynayo waxa weeyaan xeerarka yaalla ee xeerka dhuxusha horta loo adeegsanaya waxa weeyaan wixii kale ee ka baxsan ee dadku iskaga hor imanayaan maamul ahaan baan ku xalina dhanka kale waxa uu barasaab ku baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay gobolka sanaa gaar ahaan degmada ceel afweyn wuxuuna ugu baaqay inay hoggaansanaadaan awaamirta ay u soo jeediyaan ergada loo diray waxaa kaloo jaaska uga faa'iidaysanayaa maanta oo muxuu ahaayey uu shalay toro bilaabmay shirkii lagu heshiisiinayo labada beelood ee aafadu ka dhex dhacday ceel afweyn iyo agagaarkeeda marka hore labada beelood ee walaalaha ah ee meesha muddada dheer ku dagaalamayay dhiigku ku daadanayay ee waxna u yahay wax soo noqnoqda waan arkaynaa maanta wax loo galay si weyn marka waxaan baaq u diri lahaa labada beeloodba labada dhinacba inay marka hore wixii xukuumaddu iyo guurtida lasoo xulay ay xal u arkaan inay u hoggaansanaadaan marka labaadna waxaan odhan lahaa ilaahay aafadan hanaga dulqaada waxyaabahan kama maarno qof inaga dhinta uma baahnin dhiig daatana uma baahnin waxaa halkaa waxaa ka dhacaya waxaan dembi ahayn iyaga uguma soo siyaadayo iyo akhrise marka inay u diyaar garoobaan labadooda dhinacba inay nabadda ay qaateen ee hawsha lagu galay inay kalsoonina muujiyaan wixii xalku noqdana inay labadooduba ku talagalaan in fuliyaan وصفيا دن إدلر انتبيها حرطة بي سي 24 تي في مقالة عينبا